assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad insalaami dhammaantiina meel walba caalamka joogtaan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga It's Amin. Haddaadku cusub tahayna, fadlan subscribe saar, hana ka hilmaamin inaad gambalaada ka taabato. Okay, maanta waxaan fiirinaynaa dalxiis yaraa iska jooga, soo ila baashaal camal bada ismuujidaan. Guryaashan soo dhiseen dhaca masaajid, masaajid u egyaa dhammaantiis. Aan daawan qaybta hore. Waa ujeedaa maana meeshan indhaha uguunta aan kudhe kaal iska arag. Meeshan ujeedaan dhaac, maasha allah, buuq dhama u baahmano. Meeshan waxay u baahan tahay labada qof labmaanaha ah. No book chill out camal. Okay, hadda hoos ayaan sii degaynaa, waxaan fiirinaynaa qaabkiisa iyo siduu yahay. Hadda sawad ogeeteen mise qaabka ayaan saarnaa. Intana waa dhexdhexaad, hoos baa kasii dambeeya oo sii arkaynaasna. Aan sii fiirino halkan horta balkanigan, inta waxaad ka arkaysaa badiya ka arkaysaa iyo waaskad meesha ku qabaysa laheedeen adi iyo caruurtaada, mise dad keligaaga taa, mise adiyo xaaskaaga, meesha ayaa ku baashaali kartaan. Waa sidaa marka. Meeshan saan ujeedinba waa qol, qololkiisa aada ba u weyn yahay maasha allah. Meeshanna waa suuligii waayaan, iska fiican yahay maska xuma. Hadda qolkii aan kusoo baxnay, meesha waa balkaniga hadaan istaagneen, intani waa barxadiisa. Maska xuma soma. Okay, hadda waa meeshan indhaha hoos wahi. Meeshan aan sii degino, aan sii fiirinaasno. Meeshan waxaa yaalo caruurta ilmaha ku ciyaarayaan, kushiin camal waaye oo ilmo laakiin loo talagalay inay ku baashaalaan. Meeshan waa jikadii. Halkan waad arkaysaan waa fadhigii. Fadhigiisu u weyn yahay aad iyo aad ayuu weyn yahay maasha allah. Kaal iska arag, famil dhan saddex famil u qaadi karaaye. Okay, bilaankan aan sii fiirinaasna qaabkiisa. Bad waa loo jeedaa, mujeedaa meel kasta bad isku dhex yaala umaleysaa. Meeshan waa waaskadii aan idinka tusay kor, waa kuwaasigu zaa'id uma dheera, iska roon yahay. Maxaa haysiin akhyaarta, maxaa haysiin sawadin sheegay ba sida meeshaas waa meesha lagu qubaysan lahaa. Anti kameradii mooto daas waay. So hadda qolka sii laawanayna. Meeshan waa fadhigii sawadin ii sheegay. Hoos waxaa ku yaala fadhi iyo meesha qodee leedan waa kaa, iyo jikadii ayaa hoos ku yaala oo keliya. Kor ayay ku yaalan xoolasha, marka kor baan sii koreyna sawadan ii sheegay. Dadka dhan kore joogaan marka aan ila hoosoo degay. Korka bisan waa ka meesha daytan joogay, inta waa dhexdhexaadkii hadda joogaa. Dhinacaas baa qolol. Maanta maqalkiina lahaa musku ekaanaa doona insha allah dabka iga dhacay. So, waa aragna umaleyna waa meel dalxiis ku fiican soma ka tegayaa. Saa iyo nabadgelyo, haa hilmaamo inaad subscribe saartid haddaad ku cusub tahay channelkayga. Peace.